قدوميها ديوان كسكادة سومالي لان شيخ الدكتور سعيد محمد فارح وحو مانتا قدبت دي سي جمعها وكسو قاتاي دورشادة مدحتو يدا سومالي لان ايها تنلقلور سوغيو ان لقود واقو نتيجة ده مال ماهي نقسو آدن وحانو فرين او ديراي مشارحين تها تنسوغيا نتيجة ده دورشادة سي وحانو اسو جيدي اينا الاليان امنيقة ينبت قليا ده دلكن سومالي لان اسلامركا سينا يسوغوهم بليايان كل باكيكو قوليستا شغادة مدحتويادة سوماليلان وحانو دنكا كالي فرينو درا شعب وينها سوماليلان إنا إلا شدان نبت قليادو دا وحانا هدى اللذي سي كمي دها عان انتي دويدي صدحي طمك بشا اي سنين تاهايد ومدتني دورشي ودريرتي دورشو سيحب سميه ناقود عضي الله سبحانه وتعالى فلقي وسيق روح مضي ناقود عضي والله ما تشيري ودتكو آدي أذولي عبين ومندقاد اي عالم كوبا اي عشر وين رنتي ونقطي dad si amniya oo qurux badan oo wanaagsan iyadoo guriyooda qasab laga soo saarin qof waliba ku yoogiisi qabsaday oo kaarkiisii gacanta ku qabtay oo ilaa 4:00 dad badan baa ku tukoo hor tukaday fajarkii goobihii ay ka codeynayeen intiqaabaadkaasi ama doorashadaasi mid bilaa turxaala baahayd ilaahay subhanahu wa ta'ala fadligi ilaa lahadalan halkan taaganahayna wax natiijo inuu ka maqlay odayaashii ay noo dirnay ee commissionka magac ahaa la baxay ay noo dirnay inay hawsha ka soo shaqeeyaan ilaa lahadadan wax jawaab ay ku hayna ma jirto laakiin waxa ay andaraa in qiin waqaalku aad u farabatay qoloyinka badiya saddexda xisbi ka badin doona Allahu yaclame qolada badisana waxaynu leenahay Ilaahay subhana wa ta'ala tuu mahad celiya farxadan xadka dhaafaysan inaga ilaaliya tii ololihii kore inaga ilaaliya looma baahna alhamdulillah baa ilaahay raaxda qofka meesha qabsadana waa loo duceeyaa oo ilaahay waxa looga baryaa inuu dawlad fiican iyo maaratay nidaam fiican u sameeyo xisbiga badinaya waxaanu leenahay ilaahay ka cabso waxa weeyaan farxadda xadka ka saartiisan dumar qaqaawin meelaha carararaan oo habluhu baabrada fuulfuulaan fanaaniintii heesihii la soo kiciyo waxaasoo dhibaato ah la iska ilaaliyo taa waxaa ka daran amniga la ilaaliyo taa waxaa ka daran labada xisbiyeed laga guuleystay inay ummad celiyaan dadka ninka helayna ilaahay subxana wa tacaala ay khayr uga rajeeyaan ay uga baryaan laakiin in guriga la gubo oo suuqa maaratay dadka la shiido oo dhibaatooyin noocaas ah la yimaado dee walaal wax weeyaan islaamna maaha dhaqanna maaha akhlaaqiyaatna arrintaasi maaha ilaahay subxana wa tacaala in laga cabsado oo ninka meesha ilaahay subxana wa tacaala uu maalmaha soo socda lagu dhawaaqayo haynu gacanta qabanno haynu caawinno haynu dalka dhismihiisa iyo horumarkii dalku gaari lahaa iyo ictiraaf sidii loo heli lahaa iyo sidii saboolnimada looga bixi lahaa in laga shaqeeyo weeyaan Umar Cali Ducaale Cumar Shabaash telefishanka caalamiga ee Blue Show magaalada Hargeysa.